قف ومانت وحو خبسكن يا إيه ولا لي مسلمين تلي دبت جوغان انتي إيه عبيان يا أباحنا هاي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا المقعة عبد الفتاح افتحوا سودو سالة دا كويتيو لكن سوالني ينقو حاو الشيغة دب يا هستا دبك انتو الشيغتا يا أباحنا هاي ولا لي dal ee dibta oo joogan waxa u baahanahay maanta dhawaato ayaa ku jira wiil oo Soomaaliyeed oo dhawaato ku jira ah waxa u baahanahay dhawaato asee intan wax dheega bedelo oo la is sameey ee u baahanahay walaalyaal dhawaato oo noocee ah marka ku haysto lugtan ayaa waxa ay soo baxay lugtii soo baxay lugtii dhan waxa qaatay infection iyo bilaa ay qaatay maanta anaga hooyo ima joogto aabahi waa dhintay hooyo waa dhimatay hal wiil walaal ay joogo walaalkaas usna wax us heesays wax haysta ma jirto wax hadda maanta isku shaqeeyna ma jirto bay falato waaye aniga maanta dibkaas ay haysta qayt wax ay u qabaneysan mal walaalahay muslimiinta waxa uu dhan sheegana intee anaga oo isbitaal la geeyo gadaf la u qabtay oo baahna aniga maanta ma shaqeeyse koy qof shaqeeyse gunaaya dibkaas ku haysto dibkaan ay haysto lugtan ayaa kusoo baxay iyo kusoo baxay lugtii jilibka dawa kala wadeegtay dhibaato ayaan ku jiraa maanta dhibaato adduunin ilaaha dadka bixi koyo maanta anan miska bixi koyo kusoo baxa isaan iyo galay lugtii dhan waa infection ayay qaatay anagana maanta waa iska dhibaatoynahay qof iska dhibyaya ayaa ah qof waa maanta wax uu qabsikun ayaa ah walaalay muslimiin dal iyo dibad joogaan intii ay caawiyaan ee u baahanahay okay waxaan leenahay insha allah inta barnaamijka gaarto muuqaalka wiilkan gaaro waxaan ka rajaynaynaa inay soo caawiyaan oo ay soo garb istaagaan waa wiil soomaaliyeed oo dhibaataysan marka waxaan leenahay bulshada soomaaliyeed gaari doona muuqaalka inay soo caawiyaan nambar laga soo caawin karo oo laga heli karo haddii aad leedahayna waa u sheegi kartaa waajiya lambarkee fayaa waa 6-83-55-55 iska halda aan kula hadlooyo oo hadda halkan aan kula hadlooyo aan taaganahay wax haddaan gaagaay aan haysto ma jirto hadda guri aan iska leeyahay aan saxanaydaa ma jirto guri walaalkay iska saxayaa usugana maanta waa iska dhibaysanahay usugana maanta maalin waa soo shaqaystaa maalin waa waayaa siyaasa ku nool anagana inta daawo aan i geeyo oo maanta i dalyeer i geeyo ma awoodo maalintii soo shaqaysto dibkiisa ma ka badan anagana maanta waa isqof dhabaysan waayo walaalkay waa ii jeeyaa usugana laagas wax isii qabi koya ma jirto usugaba usii xaaska sidii hal naaga qaba oo 8 iyaal u haysa usugana maanta 8-kaas iyaal ba hunguu ku dhawaan medical uudee waaye waa u joogtaa markaasa dhibkaas aada u maasantaa insha allah waa lagu soo caawinaa walaal aada u maasantaa insha allah walaalihii intaasaa ku cusnaa aada u maasantaa